xukuumadda Soomaaliya ayaa ka tacsiisay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedka Jubbaland oo xalay dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay degmada Waabari ee gobolka Banaadir u geeriyooday. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaysa. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya aas qaran loogu sameeyey Allahow Raxmadey wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay agagaarka saldhigga booliska degmada Waabari ee gobolka Banaadir. Waxaana aaska qaran ee loo sameeyey marxuumkaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere. Mas-uuliyiintii ka hadashay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa tacsi u diray heladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday marxuumka. Waxa ayna eebo ugu bareen in jannadii firdowsa uu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa tiirarkii u dhigay dowladda Jubbaland lugaheeda u dhigay. Allah u naxariisto, hadda wuxuu ahaa wasiirka dhalinyarada sportska Maxamed Owl Libaax. Wuxuu dhintay maalin bisha ay tahay 7-20 bishii Ramadaanka. Waa aad ogtihiin fadiilada iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay gacan ka aqdar maana dishay isagoo Sooman oo 7-20 joogo oo maalin mataqaana Khamiis ah oo Jimco soo galayso asagaaba nasiib laha dhihi karaa. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta oo joogaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland ayaan tacsi weyn u dirayaa, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday baan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga wada siiyo naxariis. Adduuni mid aqrab waa loo baahan yahay, ilaahay nooga dago naxariisto, asaga marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabriga Allah u nuuriyo, Allah u waasiciyo, iftiin aan ka damaynina ilaahay ha siiyo. Awlibaax nasiibkiisa waa mooday, ilaahay waa u sakhiray. Sifaha ilaahay jecel yahay oo lagu tilmaamo ilaahay waasiyo. 7-20 Ramadaan habeenkii oo dhan soo jeeda, maalintaas 7-20 uu soomaya oo casar ah oo Khamiis ah weyse qabo, weysadiisaba ma ka buri jirin inta badan. Nin weyse qabo hirsan oo ahaa arlada midkeedana asoo weyse qabo maran. Maanta Jimcaha la duugay gacanka xaq daran dishay Soomaanaata oo 10-kii ugu dambeeyey 7-20-kii Ramadaan. Alxamdulilah, khasaare waxaa qaba arxanlaawayaasha adduunku hungoobay, aakhirana ilaahay hungahaas dhaxal siinaayo. Cadaab adduun iyo mid aakhiraba dhaxlay. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable, Johar.